habeen wanaagsan meel buu dunida ka joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka xubraansi warka oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee City uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa si toos idinkula socodsiin doonaa anagoo kale ah Axmed Maxamed Nuux Amawacane iyo Manaa Cabdiraxmaan Xuseen Manumuneesha. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan haddii Ilaahay idmana waxaa ka mid ah Puntland oo ku dhawaaqda tayeynta waxbarashada deegaanada maamulkaasi. Taliska ciidanka Soomaaliyeed oo ka warbixiyay hawlgalka ka socda maamulka Galmudug. Taliska qaybta 27-aad ee gobolka Hiiraan oo ka waramaya howlgal laga sameeyay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Munaasabad lagu taageeray mufarax xildhibaan Yuusuf Maxamed Cabdi Xalaal oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan u diyaar garowa barnaamijka xubraansi wararka dhammaystiran. Mar kale soo dhawaada saaxiibyaal, aan ku bilaawna taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya ayaa sheegay inay sii wada doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanada Galmudug. Maalmihii ugu dambeeyay deegaanadaasi waxaa ka socday howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Wariyaheena Abuukar Yare ayaa noo soo jeedinaya. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jeneraal Maxamed Tahliil Biixi oo la hadlayay ciidamada ku sugan jiida hore ee dagaalka gobolka Mudug ayaa sheegay in ciidamada ay wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga deegaanada maamulada Galmudug iyo Puntland. Dhinaca kale, taliyaha ayaa u mahadceliyay culimmooyinka ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana kuwa gobolka Mudug deegaankiisa Xarar Dheere. Taliyaha ayaa sheegay inay xoojinayaan howlgallada ay ka wadaan deegaanada gobolka Mudug oo hadda ciidamada ku sugan. Imaatankiinu aad noo timaadeen maanta waxay nooga dhigan tahay Soomaaliya oo la xoreeyey, noogama dhigna Mudug iyo Galmudug, Soomaaliya oo la xoreeyey nooga dhigan sida xaqiiqada. Sababta waxa weeye dagaaladii lagula dagaalamayo gumaysiga waxaa horseed u ahaa culimada, ha Cabdilla Xasan culimo ahaa, sheekh buu ahaa, sheekh Xasan Barsame, sheekh Hebelow, sheekh Hebelow Hebel mo kale, sheekh Cali Samantar, dhammaan culimmadii waddanka oo dhan oo la dagaalantay culimay ahaayeen. Sababtoo ah mar walba dalka iyo dadka waxaa indhow u ahaa culimada, iyagaa hagahayay oo caqli u ahaa oo diinta u ahaa u horseedahayay. Hadda dagaalka lagula dagaalamo gaal culimu ka bilowday, Nabi Maxamed buu ka bilowday sallallahu calayhi wasallam, iyo culimu ka bilowday. Waxaan rabnaa dagaalka maanta sidaa ugu timaadeen, waan idinku mahadcelinaynaa welina dagaalkii waxaan rabnaa inuu maanta koow noqdo. Dhimankii waa socodsan yihiina ma dhiman, waxaan rabnaa inay dhintaan. Hadda waa socodsan yihiin in la dhintaana waxay ku imaanaysaa inaan sidaan anagu u diyaar garowno oo aanu u go'aansano dagaalka inaan galno. Waxaan weliba ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo deegaankan Galmudug culimmadii dhuusama reer joogto raggaan ay nagala joogaan, mujaahidiinta iyo raggaan ay nagala joogaan, yaa shabaab waxay u geysteen waan ogtihiin. Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, warbaahinta City. Taliyaha qaybta 27-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka waramaya howlgallo ciidanka xoogga ka fuliyeen qaybo ka mid ah deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Maxamuud Daacad ayaa ka waramaya. Taliska ciidanka qaybta 27-aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahiyay howlgallo amniga lagu xaqiijinaya oo ciidamada dowladda ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Buluburde ee gobolka Hiiraan, kaas oo talisku sheegay in ay ahaayeen kuwa markaasba lagu furay wadooyinka kale xira deegaanadaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 27-aad Jeneraal Axmed Maxamed Calaso Tirijo ayaa sheegay in ciidamada howlgalkaasi deegaanada ay ka sameeyeen ay yihiin Acfad iyo Ceelbacadda. Dhinaca kale, taliyaha ayaa fariin u diray dadka uu sheegay in ay ka shaqeynayaan falalkaalidii ku amniga deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Buluburde ee gobolkaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27-aad taliskeeda Buluburde yahay, gaar ahaan ururka 41-aad guutada shanaad iyo ururka 12-aad gurmadka qaybta 27-aad iyo taliska qaybta. Howlgalkii maanta la qaaday oo ciidamadu ay galeen waxuu ka dhacay Afcad iyo maxaan ku yiraahdaa meesha la yiraahdo Ceelbacad, cadowgana dhibaato weyna lagu gaarsiiyey.
sidoo kale waxa iyagana maxan ku yiraahdaa afcad weerarkaas ka qayb qaatay ciidamada macawisleyda ee dadka deegaanka ee Jalalaqsi wuxuuna ku dhammaaday si sharaf leh oo wanaagsan. Teeda kale waxaan rabaa inaan maxan ku yiraahdaa halkan war yar u mariyo nimanka maxan ku yiraahdaa caloosha ka jiran ee qawaarijta kala jira maxan ku yiraahdaa qalbiga ee mar walba guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu gaaro wax ka sheega. Waxaan leeyahay shalayna annagaa sidaan wax yeelnay, haddana annagaa maanta sidaan wax yeelnay. Maxaan ku yiraahdaa meydka beesha safarna waa qawaarij, haddaad qaadi karto daldali karta daldal adigu. Maxaan ku yiraahdaa waxaan idin dhihi lahay dad yahow dalka iyo dadka iyo diinta daacad u noqday iyo dowladnimada, saasaan idin leeyahay. Maxamuud Daacad, warbaahinta City. Maamulka Puntland ayaa shaaciyay isku shaandheyn lagu sameeyey waaxyaha waxbarashada ee deegaanada si loo horumariyo waxbarashada Puntland. Wariyaheena Zakariya Soomaali ayaa warbixintan noo soo diyaariyey. Maamulka Puntland ayaa shaaciyay in isbeddel dhinaca waxbarashada ah lagu sameyn doono waaxyaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciida Cabdulaahi Dani ayaa sheegay in isbeddel dhinaca waaxyaha waxbarashada lagu sameyn doono wasaaradda waxbarashada maamulkaasi Puntland. Dhinaca kale, madaxweyne Dani ayaa baaq u diray shacabka maamulkaasi oo ah inay ka gacansiiyaan wasaaradda sidii uu soo saari lahayd dad waxbartay, isla markaana qayb ka noqon kara horumarka dalka. Soo jeedintan la soo jeediyey wixii hadda qabsoomayo dhan insha allah maalmaha soo socda ayaan ku dhawaaqeynaa. Haddii ahaan lahayd waxa cusub oo la sameynayo, haddii ahaan lahayd procedure-ka magaca iyo sida loo bedelayo, haddii ahaan lahayd sida dib loogu habeyn doono wasaaradda oo loo heli lahaa dad xirfad, maadaama wasaarad xirfadeed ay tahay loo heli lahaa waxaasoo dhan. Waxaana bulshada ka codsanaynaa markaan xirfadda aadi doono waxaa imaan doona habka aan isla naqaano oo wax qaybsiga oo shidadiisa leh, inaad idinkuna aad mug u yeelataan oo haddii la dhaho booskan reerkeenna joogi jiray annagaana lagu qoro sida arrinta anaga haysata. Waxaan kaloo runtii halka ugu hambalyeynayaa shirkadaha wadaagsan iyo Nexstrom oo halka uga dhawaaqay iyagana inay iskuulaad farsamada ay furi doonaan. Zikriye Cusmaan Cabdi, Zeki Soomaali, warbaahinta City. Munaasabad lagu taageeray musharax xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali Xalaal oo u tartamaya mid ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Cabdishakuur Shaasha ayaa ka waramay. Waa maalin kale iyo munaasabad lagu taageerayo mudane musharax Yuusuf Maxamed Cali Xalaal oo u tartamaya kursiga tirsigiisu yahay 109 ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hello, maasantii mashaallah qurubda badan loo yar fariista insha allah. Xafladeen ayaa si toos ah u sii qaadan doonaa haddii ay baraali ka noqdo. Nin geeri diida xurnimo gaari maayo intuu garabku maala galad kuma dhamaayo gedigeen Soomaaliya guduntii hangoog iyo gama saafaysta guntaday odayada gaboobay ku geel raac gabadhii gambooley gama saafaysta guntaday. Mudanayaal iyo marwooyin ku abtirsada beelaha afar makane iyo marti kale ayaa munaasabadan soo xaadiray, waxaana dhammaantood ay sheegeen in uu yahay Yuusuf Maxamed Cali Xalaal kiisa matabicin lahaa makane xilli doorashadkan la joogo. Yuusuf Maxamed Cali Xalaal, waxaan leeyahay soo dhawaab mudane xilwaane, taageerahaaga ayaan ka mid ahay, aad iyo aad ayaan ku taageerayaa. Musharaxeena xilwaan Yuusuf Maxamed Cali Xalaal, runtii xilwaan inaan dhahwaayay waxaa waaye musharax, waxaa waaye hubaa insha allah inta karankeygu ahaa insha allah inta ku soo bixi doono. Aniga ku hadlaa magaca aqoonyahanada, aad baan usoo dhaweynayaa xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali Xalaal, soo dhawow xildhibaanayaana. Sida aan ogahay ama aan aqaano Yuusuf Maxamed Cali Xalaal waa nin u qalma sida aad idinka ugu soo istaagtay inaad ku ayidaan ku taageertaan, annana waa idinku raacnay, waana ayidnay horena, waa u ayidnay haddana, waan ayidaynaa. Wiilka walaalkeena maasha allah musharaxa ah, waana soo dhaweynaynaa, waxaana ku dooranaynaa karti iyo funaan iyo maasha allah inuu ka soo bixi karo hawshan loo idmaday. Waxaan leenahay noqo kii dadkiisa iyo dalkiisa kulli anfaca. Sida hore loo sheegay waxa waaye ninkaan adiga aan wadno Yuusuf Maxamed Cali Xalaal aad iyo aad waa nin u qalma ina la doorto. Noola aragteena ayaa annaguna u aragnay
وأن الدلال بدن هرينا وشيخنا هذا وشيخنا وعدينينا يوسف محمد علي حلال وحلبان سعد الله قبل الله أن يقتل حلبان وكيعي أفر إتوانك بشي لحد أيام واحد تكني بلدوين بلدوين أفرتي بشي لحد أن بلدوين تكني وحال مولين يا أمباهنا تفاصيل إنك بحيو فيسبوكي دوتك وضعها جتان سيدو قرح هذا بدن أو أنا سو كومي كرن أو نولسو اللوي حدنا واد دريمينا وحالي صدر مقدسي والكدن حدنا واحد مأركينا يوسف محمد علي حلال ما كان إنه هلأ هاي نين وحواي مر والبو دلقات بدن دتك أسكسو جيدي كرا دتك أسكسو كيني كرا دتك ميداي كرا أقول يهان أه نين إلهي كسايو وطاقي أه وعلى كعبسكيس بدن يهاي وحاني لها بودان حلي بانه مشرح حلي بانه ما أنت متي سيد بلدوينو هري لوغسو عليهم ساري حدان هير مقدشان أي وانكو عليهم سارين أقول يهان دي ميل والبي أي جوغان ويكو عليهم سارين وحان إلهي كبري هنا إن أبقصوا بعض حلكان إذا كنت في حاجة مرسلة فأرسل حكيما ولا توسيه وإن ناسح منك يوما دنا فلا تان عنه ولا توسيه وإن باب أمر عليك توا فشاور لبيبا ولا توسيه حل دبانك تلاقوهك ووري سكولشي أرضي دينا ويصوب بحان وينا فرديان ميشو دي جوغان دوكسي سنة دور دم أي جامعة دي إن لقب بحين ويا لقيا بوالدك تبر بدر ما هيا وحان ربنا مركا إن لسيو فرصة عنكي صوب بحان لسيقا دو وحان ليه مشرح يوسف معنا حلال الله قولو غرب دلو الله قولو قوليسيو غرب كاغان تاغان هاي دعو هيل واحد كاست غرب كاغان تاغان هاي عليكو أسمتون إبراهيم جيرو علو وحان آدي آدو سنوين يا مشرح يوسف محمد علي حلال ما انا بير عبورتي فشتي خوب او قدعي او حوير فرد آي راحة دواي انا وارب آي ازر ما أنت راح هذا إنه واي ترى غير مكانه أو كعده أو واحد جرته أو واحد أورسه أو ما أنت وخرط كذا أي واحد تر كذا جرته والله بحنا أبى لقوا بحنا وحن هو إن هذا إن هذا إن هذا هنقول إن أيام هو أو واحد خرط عادي هذا دونته أو ترك واحد خرط دونته هدول بعدي جوجو يا هدول برد جوجو بس إن واحد خرط دونته أيام هو أنا قاعد عند إبراهيم عيدا من الله قادم يوسف محمد علي حلال إنه ما أنت كوجوليستو مشرح لماذا؟ من الله قادم يوسف محمد علي حلال إنه مكانه كيس سمت بحنا إنه إلهي كديه؟ والرضا ده اللي رضا بعد بعيش أفرت مكانه. أنت هدف فلذاي أنت كم قنبة وحلاه هاي وحن وضع تاجر سنة هاي حلبان لماذا يوسف محمد علي حلال أو أنا هين إسكشاج الحين. مشرح يوسف محمد علي حلال. أدي هذا يعني وقف رح سنة هاي ما أنت كرسي كان لامبركي سوقي هاي هوب بقولي سجال وحال ليه هاي اللي بانك وقل ما إنه هو جامي وبيشة وحونا كشقين دونا إسكو حركة إن بيشة دنا يرد هذه النقطة يا دقن كبيشة إن شاء الله النجا هدانها اسمع هذا لو أنا لك لقيبه هذا ري أدوه يوسف ninka la yiraado waa adeer areer wardeer sanadkan isaga iska soo xulmay marka aqoon yahanadeen inteen marka isaga iska soo xulmay waxaan ka dalbeynaa aan ka codsanaynaa makanaha kale walaalaha nala jooga sanadkan ina yusuf nala qaadaan hadda meeshan waxa fadhiisa beesha makane waxaan ogaanayna aan qalbiga gashanayna yusuf maxamed ali xalaal makane kan xamaan jareer weyn dhama حلي بانو نغنيه، ما كانوا أركتي فيها الله إيمانه، هجانو نغلا جرير وينها كانوا هجانو نغلا، أوه إن هذا إسبتل في عن كانتان، قف في عن كانتان، تاجرتان، أنت السنة أني هجامين على تاجرتان، وحي اللحظة صراحة الله أبو صد صراحة الله أبو أفرت صراحة الله بعث صراحة دتك عن كسوها الله أبي، دتك قارو حلقيا بائري وحقبتي وين قلبي وقبتان وحن ربا مرك إرد أوجاتين. يوسف هو واحد لقى ربه أبوه واحد أقوم يوسف ومات دائرة حريري سان لقى ربه بيشة أدمتشو قار أهان أفر مكانه تلافن كإرادة دانسلنا لقى ربه ومرا نقام سيداس أنا أنا واسول وين يا طلابة وناسن أتقاتن وحانا إذا كعصنا يا إن أسكو حرنان تان يمن سيدا عطا سوى عزتين
إن هذا شو واحد ناتين وفكر كينا صوب الدكتان طبيتان كنا كادشان وآدم صور دوين يا برامج كا صوب الدكتان وان كم عاد عندنا يا وحنا بالنقادة يا إن فرح الدين إن عن تاجر عن صور دوين وجاز كبلها أفر مكان أي شيء جاي إنه أقبله إن مكانه أي كان سدان يوسف محمد علي حلال سو قمت له كرسي قبيشة مشرح اللبان كرسي قبقول لي يسقال برلمان كجمهورية فدرال كالصومالية يوسف محمد علي حلال والله الله يدتي كالسوق يبقالي مناسبة أي يري كرسي قلها بحي وان ويكرا حدي ايد علينا نهدي قف والبو مكانا وكو قوليس وحكا عدسان عددك عقبي دبين إن الدوح وقبت دادك داد ويجعليهين أخوان اللي يهين كرتية اللي يهين ما أنت بلشد صومالي دادنا قتير بدل إنه جرام مؤمنين هادان أنا قاوه هو سيدان وحاسودان وحبان كفبدونا ولالك إلهي عالف وقود دارنا وحولبوا عالف وحانك عدسانا إنه مكانه وح أقبته إنه سندم بديعين إنه تلافنا أدقي ستيت إنه سندم بديعين إنه دمت هذا قار أدفيرسيت وحان قسوكا بقبينا وحاقلان إلهي واحد إنه دمت هذا قار ككهر مريد دمت قود باش مشرح يوسف محمد علي حلال ومتكم إذا مشرحين تغتر تامي سند كان كرسي ترسي جيسو يهي بقول يسقال إيه بارلمان كجمهورية دا الصومالية وحانا مناسبة ذاك لدوان أو قبتك لوغو الشيغي إنو مدين هاي كرسيغا عبد الشكور شاشا ورباهين دا سيتي مقدشو مهساند عبد الشكور شاشا إمي كنا مامولك الدقمة حيرا دقاحلي قبل كمودوك أياشيغي إنا يشيقا بورو سمي قار كميلا دلن يرادو كود دقن ديغان كاس دلن يراد أيا هور أوهو لنا سيد الله شيغي جاريستا ديرتا وربيحنتن وحانوسو جيديني سوريه نساقل سيمان deegaanka ka tirsan gobolka mudug gar ahaan deegaanka xirir dhagaxley ee gobolka mudug waxa ku soo batay dhalinyarada gashay tacbashada beeraha deegaanada maamulkaasi galmudug gar ahaan gobolka mudug iyadoo gabi ahaan bal mamnuuca jarista dhirta ayaa qaar ka mid ah dhalinyarta waxa ay u arkayeen inay tahay mid looga hor imaanayay noloshooda maadaama in badan oo ka mid ah noloshooda ay ku tirsanayd qaar ka mid ah dhalinyarada deegaanka xirir dhagaxley ayaa sheegay inay joojiyeen xaalufinta deegaanka oo in muddo ah ay ku jareen geedaha oo ay ka sameysanayeen dhuxul oo ku dhashay degmada xirir dhagaxley waxaan ahaa nin dhuxuley oo dhuxusha jira sidaas ayaa dhuxusha ku jiri jiray maana ogeyn beeruhu inay sida nacfi u leeyihiin u dhib yar yihiin lacag bayna siiyeen dhirtii jaritaankeedana waa ka raysanaa hadda haddana waxa ka shaqeynaa beeraha ayay lacag noo siiyaan markaan waxa farnaa beeraha falnaa waxa sameynaa mana abuurtan iskaashiga muqmaal shaqo u nasiiyay dhuxusha ayaa jiray wax faa'iido dhibaato ka dhaxli jiray dhirtiina way dhamaatay wax yar baa ka haray haddaan ogaysaan inay macnaha beeruhu shaqada iyo nacfigaan u leeyihiin maana jireen aqoon xumo ay geysay iigeey dhuxusha horta markeedii hore hadaan ka shaqeeyo waxa iigeey hanti yar hanti laan baa iigeysay marka labaad dadkii waxaan ahay 20 sano dhul ku shaqeynay hadda saaka shaqo abuur rabaa nasiiyay iskaashatada beeraha ayaa shaqo abuur nasiiyay adoo waxaan ka shaqeynay labo muddo 4 toobari ah meeshaan ka shaqeynayna shaqo abuurkaas aan oo hooyo lacag nasiiyay markii aan ka hadlo marka waxaan leenahay horta iskaashatada beeraha dhalinyarada iyo odayaasha iyo kuwa dadka dhul ka shaqeeya si anaga shaqo abuur u sameeyeen shaqo abuur sameeyay horta markii hore leh dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kol hore amaro kala duwan ka soo saartay xaalufinta dhirta waxa deegaano qaar oo ka tirsan dalka sida Malaysia looga jaraa dhirta sagal siman warbaahinta city guud ahaan barnaamijka xuraansi warka oo si toos ah ugu socoteen istuudiyaha labaad ee city uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa naga intaas barnaamijka waxa si toos ah idin kula socodsiinaya anagoo kala amuna Cabdiraxmaan Xuseen Munmuneyshi Axmed Wacana tan iyo inta marka la dib u kulmi doono barnaamijna waxaan kala wacnay idinkaga tahayna sida ayuu nabadgelyo.